sida gurihii loo sheegay wasiyadii ka yimi madaxweynaha iyo axsaabta qaarka iyo dee taas maragtay ay ahayd gurmadeeda lagu qabsaday fadhiga cadiga ahayd guruhu dee wakii u saaray guddi markuu koobay soddon kulood oo soo jeediya golaha oo soo jeediya fekerka iyo soo ururinta arrimaha hadaba go-aanka dib u eegidda kordhinta mutaxilalka golaha wakiilada jamhuuriyadda soomaaliland walaha kursiga jamhuuriyadda soomaaliland isagoo ka duulaya warqadii madaxweynaha ee sumadeedu ahayd JSL HAMA GAWA 081-624-01-2021 kuwan taariikhaysna saddex ciyaaroodkii bishii koowaad labaatanka 2021 kula saabsanay dhul ahaan iswaafajinta go-aankii golaha murti ugu kordhiyey mutaxilaadka golaha wakiilada ee sumadiisu ahay JSM G-04-2019 kuna taariikhaysna 24-19-2019 2019 iyo soo jeedintii komisha ka qaabka jamhuuriyadda soomaaliland ee cayimaadka doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka iyo waraaqii saddexda mas-uuliyadda u soo gudbiyeen golaha murtida ujeedaduna ahayd codsi dhibeed dhexdeedka golaha wakiilada haddaba guruhu isagoo ka duulaya waajibaadkiisa distoriga ah wuxuu arrintaasi u saaray guddi ka kooban 12 si ay uga soo qaban bixiyaan soo jeedinta madaxweynaha guddidu markii ay dib u jawaacday dib u dhacyadii istaraatiijiga ah ee ku yimid doorashooyinka golaha wakiilada sababayna isdhexgalka mutaxilaadka golaha wakiilada waxaa fursad mudan aragtida midaysan ee ay dagayaasha doorashooyinku isku raacsan yihiin suurtagalnimada qabsoominta doorashada kuwada sidii habsamida ahayd ee diiwaangelintii codbixiyayaasha doorashooyinku uga qabsoomtay deegaamada dalka iyo guulihii ka soo weynay maadaama mahadana waxaa iska leh howlwadeenadii maamulayay shacabka iyo ciidamada kala duwan ee jamhuuriyadda soomaaliland waxayna wada soo tahay xaaladaha cadigan ee ka soo kordhay gobolka geeska afrika lana saadaalin karay halka ay saldhigi doonaan iyo weliba saamaynta ay xaaladahaas ku yeelan karaan siyaasadda iyo xasiloonida jamhuuriyadda soomaaliland markii lagama maarmaan u arkay in goluhu dib u eegid ku sameeyo go-aankiisii kordhinta mutaxilaadka golaha wakiilada markii uu arkay qodobka 24-aad fagradihiisa koowaad 2-3aad oo dhuxur ahaan quseeya mutaxilaadka golaha wakiilada iyo dhammaadka muddadooda haddaba golahu isagoo ka shaqaa daaranaya tixgelinaya dhammaan asbaabaha ku rumaysan golahu markii uu dib u eegid ku sameeyey go-aankiisii ku taariikhaysnaa 24-ka 11-ka 2019
Come on.